waxa maanta magaalada buu hoole shir ku qabtay qaar ka mid ah bahda caafimaadka iyo waxa garadka gobolka waxaana ujeedada shirkani ay daarnayd muran mudooyinkii u dambeeyay ka taagnaa bahda caafimaadka ee gobolka waxaana ugu horeen halkaasii ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo qaar ka mid ah waxa garadka gobolka isla markaana sheegay in aan loo baahnayn in la siyaasadeeyo arrimaha caafimaadka ee gobolka waxaan kaloo halkan ma aragtay ka soo gudbinayaa inaanu la kulanay wasiirka islana soo qaadnay hawlo muhiima oo ku saabsan xagga maaragtay waxqabadka caafimaadka gobolka wasiirku wuxuu aanu weydiinay mashruucii hore ee shaqayn jiray howlihiisii iyo meeshay marayaan iyo waxaanu kaloo weydiinay mushaarkii shaqaalaha iyo maaragtay shaqadiisay u socon lahayd wasiirku wuxuu yidhi hay-addii bilaabi lahayd mashruucan EPHS-ka loo yaqaan dhaqse ayaa u imaanaysaa ta kale shaqaalaha lacagtoodii iyo wixii baahidoodana waa helayaan in maaragtay si wanaagsan oo maaragtay hufanna loo shaqeeyo yuu codsaday wasiirku wuxuu sheegay in hay-addii inay imaanayso shaqadiina ay wadayso shaqaaluhuna kiidkeedii yahay hawshana la qaban doono arrintaa aad iyo aad baa dadweynaha gobolku ugu farxay oo ku daraya anigu wararba haddaanu gobolka caynayna soo gaadhaya wararkaana soo gaadhaya waxay sheegayaan in gobolka sool dad u dhashay ay dacweynayaan wasiirka caafimaadka ay dacweynayaan waxaan u sheegaynaa xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha inaan laas caanood buu hoodle laga xukumin buu hoodle inay ka madax bannaan tahay iskeeda ay u madax bannaan tahay danayay cidaan isaga ahayn oo ka xog bixin karta oo laga waraysan karaa qorax soo baxday inaan sacabo la saari karin muraayad weeye hadda caafimaadku noo muuqatay lagu intifaacay lagu dhaqmay marka leeyahay cid baa cid dacweynaysana wasaaraddu hadday ka howlgasho ilaa lawyacaddo ilaa xadadka ilaa meel kasta haddii ay jirto dadkoo dhan bay wada taaban lahayd haddii xumaani jirto ummaddoo dhan bay wada taaban lahayd in nin keligii ka hadlo waxay u muuqanaysaa qofkaasi in isaga dan gaarihi ay ka xanibnay annagu calal adhar sida muuqataanu sheegaynaa maanta annaga Soomaaliland waxyaalaha noo muuqda ama wasaaradaha waxa noo muuqda waxaa jira muraayadda caafimaadka annagu waxaanu leenay taa waxaan u gudbayaa halkan dad baa ka hadla buu hoodle dadkaasi waa qayb ka mid a tiimka caafimaadka buu hoodle waxaad moodaa inaanay garanayn sistemka dowliga ama qaabka maxaan ku dhaha administration-ka bani aadamka ku shaqeeyo qayb ka mid a ayaad moodaa inaanay wax sawir ah ka haysan wasaaradda caafimaadka WHO iyo UNICEF ma xukunto islaan meel fadhida iyo NGO toona waxaa xukumo wasaarad bay hay-aduhu hoos tagaan taasaa sabalay garaysa taasaa qaybisa haddii wax dacwadihi jiraan qofku wasaaraddiisa ayuu u dacwoodaa axmed maxamed nadiif universal tv buu hoodle